مايرك مقالة بورما محمد أحمد ورسام بردي أول يا مايرك حيان كدق ماذا بورما يا سين تهي يوم من قار كم ذا حلبا ندى قلاء ديغان كدق ماذا بورما أيا مانتا وحي كرمير كسامي قوبا كم ذا كوا بحيا دي قطوسكا أي ما مشد دولة دهوسي دق ماذا بورما مايرك بورما يا دبو غورين كورمي مدى تدبادا وحفيسك دولة دهوسي دق ماذا بورما چوغي وحيا بي وهير قلاي نظهر مارينات وحندوني ناسمت كي وحوضا قبسكا هدي إلى هاي راهدو وقت كا بقولك عيشة وجوه الرية وحدورنا إن استراتيجية دي يوح قبض كي قرن إنه برشاد اللو ذاكنه ساي نوجد ضبط جلان أو أيو حسابيان معلوم الب وحين نوقف صامي وحن هيكسنا إنه يحل عن قبض دون هدي إلى هاي راه تاسينو حرشين إنه إن دراسة داسة إمك خميس تصبح دانتا أساس من كدق دقاه حروت اللو صار صامي نيو يقرش هاي جا بقولك عيشة إنه يدين اللو ذاكي دانه انتا مركز لغا يمادو وحان بلاونا النظيفين تي حارون تردحديدا وايو حا جيرتاي قاشن بادان اي قلب فارب بادان او لغا قاداي او يالي حارون تردحديدا صد شالي طوالي وحان دماشا قالها انتي آن هاو المعلومات آنهو بيحين آن سمايني ان قاشن كاسي آنكا قرنو تاسين وحا كيانيسا مركز قولغاقا النظيفيسو اما حارون تادكو شاقاينيسو ayaad umadana waxu qaban kartaa ama aad nadiifin kartaa Mayr Kabuur ma aya waxa uu ka warramay markale kormeer ballaaran oo uu ku sameeyay xarumaha dawladda hoose ee bixiya adeega tooska waxaanu istul taagay ugu wareen ka warramay kormeer ballaaran oo saaka subaxii hore ku sameeyay kawaanka gowraca ee magaalada Boorama sirimada hilibka magaalada Boorama iyo waliba seelada xoolaha ee magaalada Boorama xarunta ciidamada dabdamiska ee magaalada Boorama waxaanu si faahfaahsan u qoto dheer ugu warramay kormeeradan uu ku sameeyay xarumahaasi maanta waxaanu kormeer ku soo marnay xarumaha adeegyada dawladda hoose tooska ula xiriira oo ay ku ka tahay kawaanka gowraca kaasi oo aanu booqanay kawaanka gowraca sida uu shaqeeyo oo dawladda hoose gacanta ku hayso nidaamka wixii baahiyad ka jira iyo sidii aanu wax ula qaban lahayn waxna u wada qabsan lahayn taa marka laga yimaad waxa kale oo aan booqanay labada sariimadood ee Xalane iyo Axmed Guray waxaan rajaynaynaa inaanu booqano sariimadaha kale labada xarumood waxaan kula soo kulanay bulshada waxay noo sheegeen baahidoodii waxaan nood gareysanay ama ku darsanaynaa qorshahayaga sida uu kala sareeyaan waayo oodo dhacmeed sida uu kala sareeyaan baa loo kala guraa sidaan wax uga qabanayno iyo qorshahayaga ayaan hadii la hayraa ku darsanaynaa bulshadu baahi badan bay qabtaa ididiile qabtaa filashay qabaan waxaan doonaynaa inaanu noqono biidmillaahi kuwi ka jawaaba baahiyaha bulshadu ay qabaan waxaan booqanay seelada xoolaha taasi oo ay bulshadu doonayaan in wax laga qabto seelada xooluhu waxa weeyaan waa meel kamida dekedaha ay leedahay degmada Boorama ay wax ka soo galaan maadaama cashuur bixiyaal yihiin waxaan doonaynaa in cashuurtooda aan ku celinno baahiyaha aasaasiga ay sheegteen waxa kamida biyaha waxa kamida inay hadh helaan waxa kamida inay helaan xayndaabki waxa rajaynaynaa inaan ku darsano sida ugu dhaqsaha badan leh wixii aan degdeg u qaban karnaa aan u qabanno wixii kalena qorshahayaga aan ku darsano waxa kale oo aan soo booqanay ciidanka dabdamiska oo kaalin weyn kaga jira khataraha ka yimaada dabka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala hadii suuli go'o hadii neef xoolay ku dhaco suuli hadii khatar kale oo daadada ay dhacdo mar walba waxay heegan u yihiin gurmadka degdegga ah taasina waxay keenaysaa in la isbarbartaago hore istaageersi baa nooga dhaxeeyay iminkana waxaan doonaynaa inaan halkii ka sii amba qaadno oo ka sii horumarino Hussein Atay Gabana Universal TV Boorama.